iskale inuu suurti galiyeen aan caawis u imano madashani aad iyo aad ka hor imaha badan aan ku taageerayno damaca Itoobiya damaca gudaha Itoobiya ku soo qaaday xeebaheena Soomaaliyeed gaar ahaan gobolka Awdal arrin kuna bas waad mahadsantihiin caawad uu hadal kiin midaysanahay Soomaa xaqiiqda la soo sheegay caawad kali oo hadal kiin midaysanahay Ilaahay nagu wado midnimadaasi caawad soo heer keentay wax weeyaan mid waarta inaan ka dhigno amarka Ilaahay aan u caawo hadalii hees ku darsanaya waxaan halkan caawo ku matelayaa bulshada ka soo jeeday reer Awdal maadaama community oo kalan basna kamid ahay si gaar ah inaan xilni walaal soo qabanqaabiyo maasi wadan dabcan dad oo weyn oo muxtarimina baa halkan ka hadlay waxa ay sheegeen damaca Itoobiya inuu wax hadda galoodan ahay wali uu soo jiray tani ahmed gureen dad oo yaqaan uun bal isku hayay mid baan halkan kala hayo maahma caan waxa jirta xaggayga laga yaqaan waxaa iska lahaalay alaabna xisaab guriye nin baahan ninkii u baahan ayaa tal weyn u baahan haduu nin baahan ninkii u baahan ayaa tal weyn u baahan deesana waxaan leeyahay ninka odayga ee muuse nin baahan buu wax ka dayay markaa miin ahay in isagu tal weyn u baahan talo isagaa tal weyn u baahan Itoobiya maanta maalin ay ka liidato ma jirto ninka abiye oo ku abtirsanayo leeyahay deesku isir baanu hadda nahay labo kun iyo labaatan iyo afar deesigii baa dadka si dhibaato ku haya Itoobiya kala tagtay oo kale dhowday oo u baahan wax hadda ka kaba marka nin baahan ninka u baahan isaga tiri u baahan leeyahay walaalaha Soomaaliyeed ee ka dhiiliya damacaasi guracan Itoobiya xeebana kusoo qaadeena aad iyo aad uu mahadsan yihiin madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha go'aanka ka qaateena wax ku mahadsan yihiin oo ku taageereena intaa ka sokow dadka una fadhiyo oo liin ee la rabo inay difaac ka galaan damacaas waa reer Awdal daliyadna ma kasi joogaan iga raalahaa dadkaygan fariimo diraya maadaama aan ugu caawa ku matalaya saamilada siyaasadan doon ka mid ah waqtiyada qaar baanayaan gacanta kula jira bulshada reer Awdal lagalama tashanin go'aankani hadda soo baxay waxay ogaayeen oo macnaha go'aanka ka dhanahay ma jirin waxaa jira niman iska jeebrarata oo nagu matala siyaasadda goboladaasi u qoyay ama maamulkaasi halkiisa ka dhisan waa iska markhaati qaarkood waa bayla socdeen inay sacabiyaan oo sawir ku dhuntan mooyaane macnaha go'aanada ka dhacay wallahi ka tahay kama run sheegi karaan kamana been sheegi karaan marka waa niman mashaakood ilaashanayo arrintani haddaba in lagu guntado waxa u taala bulshada reer Awdal dhalinyarta odayaasha salaaliinta aqoonyahanada walow aqoonyahanadaasi iska tahay daxan baabiyo dawana loo qoray malaha doqoniimana loo qabiyay reer Awdal aqoontaasi waa tii nasamata bixin weyday sanadkani aynu ku jirna ama qarniga aynu ku jirno intaasi kasoo gooy bulsho weynta Soomaaliyeed waxaan leeyahay war halka fariin uga diraya oo ka fadhiisanaya awal buu waxaad hadal sameynaya Soomaaliyeed ama walaalahay reer koonfureed baan diraya midnimada Soomaaliyeed 33 sanoyin ku dhawaad baad goobayseen dad badan oo ayidsan oo taabacsan oo dalku in midooba raba ayaa waqooyi jira waxaa se moodaa xukuumadda dhexeeyna marka siiska ka saarto oo dad gaar la hadasho waxaan soo jeedin lahaa war dadkan ayidsan midnimada ayaa ka badan dadkan gaarkeed kala hadlaysan midnimada Soomaaliya madliga taabacadaan hadda khatma ayaa qomasiti khatma qoratay waan waxaan aaminsanahay reer Soomaaliye hayaan dadka kaliya Soomaaliya ka dhiman wiiday muddadaasi uu dalka burbursanaa oo waxa muddo labada gobol ee koonfur iyo waqooyi inay midna bidix ku hayeen midna midig ku hayeen haddana iyagu baa gasho soo wada gashay labadiiba maalintii dhawid uu fardhiya tagay igraalada ka dandheeyay koonfurta markuu muqdisho aaday si weyn baa loo soo dhaweeyay anigu kalimcaanaha waxaa nigi war midnimadii loo ooyeyday waa kuwareer solke ayuu xamar geeyey dahla aqoonsaday oo maamulkooda hala siiyo macnaha da ku meel gaarda la siiyey macnaha si rasmiga ha loo fasaxo baan aan taagnaa marka walaalahay ama xukuumadda dhexe ee Soomaaliya waxaan leeyahay midnimada raadinaysaan dadku ogo kala tashada reer Awdalada weligood ba midnimada Soomaaliyeed oo dhimanayay
يتوبي يودشي أصلا ما يتوبي وطبعه يودشي إمي كان واحد ويان موسى وحو أيدي أرمى إنا أوضل حيصو أنا أرمى أوضل قو حي ما دام يصول كافة كتر داد كان أود كعرس ولا تخوك كان تعمل كهال كاسو أي نفك دي ورن وحان لها هاي مرة ما إسر كانوا بدل مينو نوحان نهوري غير أوضلاني ديان كوغي دل كوغي يو دين تلو دفاعان ديان بويه تاغير سومالي لو بهايه هذا كان يوسف في الله يهر كوليوس ولد مهستيه أصحاب صوت ياسين وعصيب ولو مهستيه هو الذي هسي فالخاب هو المستيه سمع Lada Horizon waxay ka mid yihiin kuwa ugu wanaagsan ee iskuulada sida gaarka loo leeyahay ee Columbus ku yaal. Afar xarumood oo ku yaala wadada Morris Road oo kala dugsiga hoose, midka dhexe iyo laba kuwa sare waxa ka go'an mid kasta bixinta waxbarasho tayo leh iyo soo saarista hoggaamiyasha mustaqbalka. Ilaa dugsiga hoose oo halka ay caruurtu ka bilaabaan talaabadooda ugu horeysa ee dunida waxbarashada. Aadistooda iskuulada sare oo halka ay ugu diyaar garoobaan مستقبل له فرصة عند ماض لهين. هدف كان هلكن وبحنت هيرك وقصر رياء وحبرش له ترتن يدي رجلين. برنامج جدنا روبوتيسكو وهل أبو ركض إرادة فصل ضع. تيقها وحبرش دلالة كونسبت وقوة الوكب عنا يسرن اللوق قاضي أرضي ذا. وحي أرضي ذو قاضنا يان عشرة دوكسجا سر يجو دكت دوكسجا دحه. كوا كولج كنا يجو تشوجا دوكسجا سر. I started getting like some credit. Waxaan helay dibaca college ka kor inta aan aadin college ka. Runtii waa fursad muhiim ah in aad hesho shahaadada college ka adigoo dhiganaya dugsiga sare. It's a great way for. Wadada ugu wanaagsan ee ardaydu ku hormarin karaan waxbarashadooda ayagoo qaadanaya casharada caadiga ah ee dugsiga sare inay qaataan casharada college ka. Waxaan ogahay in hadii aad timaadaan iskuulada Horizon إن عرورتي نو أهلي دونان مستقبل افتيمايا أو ونأكسن إيو حبرشة تايله إسكول لده هورايزن وحايكا عاوينا يان أرديدا ليلسيدو داسي بلاشا يوغو كسو قادة يقريوهو دا كون عالينا يهدي أي كولومبس دقيهين هورايزن معاهد كسينسكي يو حبرشة داي أي كولومبس